dawladda hoose ee degmada garow ayaa bilowday dhaqan gelinta awaamir ay hore u soo saartay iyadoo kaashanaysa ciidamada nabadgelyada wadooyinka gobolka Nugaal. Maxamed Cabdikariin Cismaan oo ah taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Nugaal ayaa ka warbixiyay awaamirta dhaqan gelinta isagoona digniin adag u diray. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa arrintii hadda ka horan wacyigelinteeda muddo awadnay oo ahayd gaadiidka mootobajaajta oo aan shuruucda nabadgelyada wadooyinkana hoggaansamin ee ka shaqeeya caasimadda gobolka Nugaal ee Garoowe. Gaadiidkaas muddo badan baan wacyigelin aan u soo gudbinay oo ah in nidaamka si socodka gaadiidka ay ilaaliyaan. Gaadiidkaas oo calaamadihii iyo shuruucdii nabadgelyada wadooyinka midna aan u hoggaansamin, hadda fulintoodii baa bilaabmatay. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay tahay 30 bisha 9 2024, waxaa bilaabmatay fulintii ahayd gaadiidka aan shuruucdaas u hoggaansamin in tallaabo sharciya laga qaado. Gaadiidkaas oo ah gaadiidka mootobajaajta oo aan taraha lahayn u shaqeynaya, qofku waxaa la rabaa taraha uu leeyahay inuu ku ekaado, uusan taro uusan lahayn u shaqeeyo, si saxmadda iyo jaamka uu yaraado magaalada gudaheeda. Mootobajaajtu waad ogtihiin sida aad ka warhaysaan in magaranaysa bulshada ay ku hayso dhibaatooyin badan xagga isu socodka gaadiidka, ayna ka qayb qaadato saxmadda iyo jaamka magaalada gudaheeda, iyo sidoo kale shilalka dhaca. Badanaa shilalka ugu badan ee dhaca gobolka waxaa sababteedu ay ka timaadaa gaadiidka mootobajaajta oo taraha aysan lahaynna shaqeynaya, xawaare xad dhaafana ku soconaya, mas-uuliyaddii heerkii laga rabay wadaha iyo darawalka gaadiidkaasina uusan u hoggaansamin. Gaadiidkan mootobajaajta waxay kale oo ay bilaabeen inay ku xiraan mootooyinka waxyaabo kama nooca oon loo ogoleyn, oo ay ka mid tahay kow baalahan shalmadaha ah oo laamiga lagu jiidayo, shalmadahaasoo difeerta weyn u geysanaysa laamiga weyn oo ka dhexeeya bulshada reer Puntland oo dhan. Shalmadaasi waa goon, goontaasi waxa ay duxda iyo difaaca laamiga ay ka qaadaysaa jiiditaanka ay ku jiidayso, kadibna duxdaasi haddii ay ka go-do laamiga waxaa ku filan oo keliya biyaha roobka hadduu yimaado ama biyo ku daataan inay ciid ay noqoto. Waxaana ka qayb qaadanaya gaadiidka marka shalmada ku jiiday inuu laamigaas oo hantida ayna ka dhexaysa ee khasaare iyo burbur aada u weyn uu ka soo gaaro. Marka inaanu ka hortagno baanu rabnaa gaadiidka mootobajaajta dhammaan iyo kuwa waaweynba inaysan gaadiidkooda ay shalmada ku xiran. Sharciguna isku si uu u wada qabanayaa, haddii ta jiidaya oo laamiga dhexdiisa lagu arko waa la ganaaxayaa, waajibka uu leeyahay baa la marinayaa. Sidoo kale gaadiidkan mootobajaajta waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen mootooyinka waxaa ka mid ah bahalahan laysarka ah oo indhaha ay ku xirtaan oo dadka waayeelka iyo gaadiidkaba cawaraya. Laysarkaasi lama ogola, gaadiidka indhihiisa loogu talagalay baa la ogol yahay. Wax laysar ay ku xiranaya guluubyada tan ifaya oo isbedbedelaya dhammaan iyagana waa laga howlgelayaa. Gaadiidka lagu qabtana shuruucda waajibaadka waa laga fushanayaa. Mootobajaajta waxaa kaloo u dheer bahalaha kan saalaansarka codka ah oo ay ku xirtaan dhawaaqa oo habeenkii iyo maalinkiiba dhibaato ku haya bulshada iyo bey-adaba, dadka degan oo ah dadka waayeelka, dadka xanuunsan, goobaha waxbarashada. Saalaansarkaasi codkaasi wuxuu keenayaa dhibaato iyo in habeenkii xataa dadka uu ka sasiyo, isagana waa laga howlgelayaa. Gaadiidka taarikadu iyadu waa mamnuucba, gaari bilaa taarika ah waa gaari faldembiyeed in lagu galo diyaar loogu yahay, haddana lama ogola, awalna lama ogolayn, isagu waa geedka go'an. Marka waxaan rabnaa baabuurtan inji sida khaldan u dhiganaya meeshaan wadooyinka loogu talagalay wadada gaadiidku inay ku socdaan oo keliya baakinka intay ka dhigtaan ay ku adeeganayaan oo magaalada suuqda u adeeg tagayaan, gaadiidkaas tallaabo sharci ah laga qaadayaa. Gaariga loogu yimaado isagoo aan meel munaasaba aan taagnayn oo baakin fiican ku jirin oo mushubiyoodka ka bannaan, sida wadadan magaalada gudaheeda waa 6 mitir wax loogu talagalay gaadiidku inuu ku socdaan oo keliya. Looguma talagalin la istaago oo lagu adeegto, looguma tegin gaariga intii la dhigto in looga tago,
in baabuurta si fair siman loo wada dhigto oo magaranaysa lagu sheekaysto waxaas dhamaan nooc bay ka tahay haddii kadib si toos ah looga hawlgeliya waxa ka hawlgeliya ciidanka nabadgelyo wadooyinka gobolka Nugaal iyo dawladda hoose ayadana si aad iyo aad hawshaas noogala shaqeynaysa waan la joogaa taliye dawladda hoose iyo agaasimaha dakhliga labaduba garbahayay taageen si wada jir baan u shaqeynaynaa dhamaan wax rabnaa gaadiidka shuruucda nabadgelyo wadooyinka inay siday tahay ay ugu dhaqan geliyaan ciddii ku xadgudubtana waxaan rabnaa inaan bulshada aan ku qabanno wacyigelinta mar walba waana sameynaa haddana waan sameynaynaa diyaarna waa u nahay qofkii bulshada iska soo dhex saaran haddii bulshada waa laga dhex qabanayaa intaasaan ku soo kufinayaa hadalkayga haa bahashan kolboobaraha lugaha lagu xirto oo taayirada motobajaajka ku jirta oo hablaha ama dumarka maryaha ka suranaysa oo jiidanaysa markay ka deganaya markay soconaysa bahashaas waa mannuuc lama ogola taayirku sidiisii yahay oo loogu talagalay gaariga inuu kugu xirnada waxaas quruxna ma tarto xaragana ma waxaan dhibaato ahayn ma keento ayadana waa ka howlgelaynaa sidoo kale baalahan altenooyinka oo dhaardheer oo mootooyinka gadaal looga xiranayo oo markay baasha soconaysa marba gees intay u leecdo dadka amudi inuu ulaynayso ku dhacayso ayadana looma ogolo qof walba gaadiidkaaga niyow ilaasho nidaamka wixii sharcigu ku ogol yahay ku xiro oo kaliya waxaan sharcigu uusan ku ogolayn oo ma garanaysa sharci darrada oo dhibaatada keenaysa haddii adigaysan kuu fiicnayn bulshadana uma fiicna ka digtoona baan ku leenahay wabillaahi towfiq.